waata idaawada yala waxaan bartan kaga jirnaa wararka kalsan t v si toosa waxa idin kaga imaanayaan studiya magaalada london. iminkana warbixin aan idinkaga diyaarinay sida ay u wada shaqeeyaan caafimaadka iyo ganacsiga ee ka jira deegaanada kala duwan ee somalilan ayaa waxaan ku eegi doonaa balqaabka xilligan ay u wada shaqeeyaan iyo xilliyadii hore sida ay ahaan jirtay dhinaca ganacsiga iyo weliba caafimaadka oo la dareemayo in isdhexgal weyn xilligan uu ka jiro oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen mid aan loo baahnayn xilligani. warbixinta warka waxaa inoo diyaariyey wariyaheena magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland Cabdi Shakuur Heybe. suuqyada Somaliland ayaa waxaa ka socda xilligani horumar marka loo eego dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadaba. haddana waxaa jira horumarkaasi marka loo sii daadego khataro ku gadaaman kuwaasi oo ilaa hadda aan xal loo helin, hadday tahay ka xukuumad ahaan iyo hadday tahayba ka ganacsatada ka shaqeysa adeegyada aasaasiga. halkani waa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. TV-ga Kalsan ayaa waxa uu ku urgalay goobaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinkaasi iyo aragtida xilligani ee shacabka ku nool. waxaana TV-ga u xaqiijiyeen shacabkani in caafimaadkii dadku uu xilligani Somaliland isku bedelay ganacsi. Tirada adan lahay sarflayaasha waxaan ogaanay in farmasiyada dakhli farabadan ku jiro, dawada aan ku walati lahayn la iska soo rarayo. waxaa noo qorsheysan kulli aniga qorsheysanba inaan farmasiy maana dhow furto kala bixiyo si aan bulshada waayo dakhliga ku jiraaba cajiiba. waxaan arkaysaa dawada la keenayo inaan tayadoodu fiicnayn, ilmo yarba dawo siinaysaa ama adigaaba kliinika rajabina la qaya, dee waxba kaa tari maayaba. waxaad moodaa waxyaalaha ama caqabadaha waddanka haysta jamhuuriyaddan curdinka jamhuuriyadda Soomaaliland haysta inay ka mid tahay goobaha caafimaadka soo badanaya. goobihii caafimaadka waxaad moodaa in dukaan laga dhigay. maalin dhowd waxaan xasuustaa ninaanu saaxiibanahay oo dadka mihnada ku shaqaysta ka mid a, hebelow caafimaadka kumanaad fiicnayn kumanaad wanaagsanayne maxaa dhacay aad u furatay farmasigan? shuno farmasiga iyo dukaan baan isiri furo, haddana waa ka walaaco, markii dambe farmasi baan u bedelay. marka waxaad moodaa dukaamadii iyo farmasiyadii inay isku mid noqdeen, dadkuna aanay u lahayn wax aqoon iyo garasha, taa darteed baa keentay inay iska bataan. talabaad ee kale, dadkii baa iska wada furtayo, dadkii waxay u noqotay ganacsi jaban oo laga helayo lacag degdeg. waad arkaysaa dukaan haysa oo farmasi farmasiyaano haysata oo dawadii u iibinaysa samlek sidii u iibinaysa sidii xanjada iyo nacnaco kale. marka caqabad fara badan bay soo wadataa, bulshadii efekti fara badan bay ku keenaysaa. xanuun inta la arkayo u dhimanaysa ama u naafoobaysa waxaa ka xun inta aan la arkayn xanuunada aan bateen. welina waxaa la dareemayaa tayadarro caafimaadka ah oo ka jirta waddanka iyo dalkaba. waxaan filayaa waxa u sababa horta marka koowaad dawooyinka waddankeena la keenayo aan quality lahayn oo hay-adeenni quality controlka aan shaqaynaynba, iyo sidoo kale dadkan caafimaadka gacanta kula jira oo aan ahayn professional ama dad lasoo tijaabiyey oo tajriibo ka soo baxay, qof walba u furtay wuxuu iska noqday si aan imika meherdaydan kale u furtay oo kale ayaa qof walba goob caafimaad u furtay. wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ugu horey madaxweyne waxaan leenahay miyaanu jirin nidaam ama caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada, waa in la ilaaliyaa taas. caafimaadka wuxuu noqday bacmushtar, qofka xanuunsanay example iminka aan ugu been ma sheegayo waqti alxaadir inan baa iga xanuunsaday. waxaan u geeyey nida doctora, ninkaasi wuxuu ihi seebaar baan qaadaya 300 oo kun ayuu deega qaaday. waxba laguma hayo ina keentaas yani dowlita wax cuni maayo. wuxuu afkaa sara waxa weeyaan waa dee soo dicinaya jawaan dawaa oo haddaa 300 oo dokula kala ayuu soo qaro meeshiisa uu leeyahay halkan dee ka qaad. mashaakilka dalka haysta waxa weeye horta nin waliba wixii uu doono ayuu keena, ninanila baahayabaarki ninanila dawa maaha, mid dhacday mid caadi ah mid bahaayay kuley waa yurub mid suufa qaar baa maalin dhowte yani dalisa kinyi suufa damid aragno rinjil soo bariyey
مران الوحد إني مسؤولين توزارة عافيمات كالسومالي اللان وواه وزارة قابل سن الرمهاني ايو متشا حكومة دا ايان النو سورتا قلين عبدالشكور هيري كالسنتي في مقالة هرقيزة.